Dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. Hanay Nuruddin ey qonto gamkede. Hanay Nuruddin ey chaligi hesaugo. Hanay Nuruddin ey qonto gamkede. Hanay Nuruddin ey chaligi hesaugo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أرضيد يوالد وحديث السلام والسلام والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرضيد وحديث السلام قد تشيرني شابتر كي لوريني كوي تبناد Properties of Matter قيبتي هوريني سواق عدني إمكان وحن غادنا إن شاء الله تعالى قيبتك حيتا أبدا صعونا مركا way arday insha Allah ta'ala waxa bilow doona chapter ka halkii nagu joogay 10ka 10 hoosaadka elementis uriyasha an element uriyuhu is a pure substance wala xafiya that cannot be broken down tasulu si chibin kirin into simple substances wala xasi samee sahlan an lo si chibin kirin by chemical means yado la isticmaalo hab kiimikaad oo aad horo soo aragnay hababka lagu kala burburin jiray inay kala hayeen hab chemical means iyo hab marka physical means marka labada hab inay soo sheegnay such as sida marka chemical means ki waxa ka siimid oo wax tusaale waa heating kulaylinta cooling qaboojin and reacting in a fall galaan to other chemicals chemicaloyin kale marka curiyuhu elementku waa pure substances waani soo sheegnay pure substances kinu laba aha element iyo marka component aha is a pure substance wala xafiya that cannot be broken down taaso loo si jabi karin into simple substances wal hukasi samee sahlan by chemical means oo loo jeedo hab chemical such as sida heating kulaylin cooling qaboojin and reacting in a level galan to other chemicals chemicaloyin kale an element uriyuhu is composed of waxa uu ka kooban yahay composed of waxa uu ka kooban yahay similar atoms atomyo isku mida similar atoms atomyo isku mida ay ka kooban yihiin marka different ma aha laakiin waa similar atoms for example tusaale if you have a copper wire haddii aad haysatid xarig ka samaysan copper haddii aad haysatid then inta ka bacdi all the atoms atomada oo dhami in the wire a wire ku xarigu are all copper dhamaan waa copper marka waxa uu ka sameysanaya similar atoms uu ka sameysanaya it contains waxa uu ka kooban yahay itimka waxa uu taagay elementkii contains waxa uu ka kooban yahay millions of copper atoms malaayiin copper atoms atomo copper marka even if you heated xitaa dad kulaylisid and it melts or not ama dalalisid ama aya dalaline an atom atom ku marka halka geexitaanka atom kan la siinay arday kala socda what is the atom atom ku muxuu noqonaya atom is the smallest particle waa walaxda ugu yar of an element ee uu leeyahay curiyuhu waa walaxda ugu yar ee uu leeyahay curiyuhu that cannot be broken down taasoo aan loo sii jabin karin into simpler substances walxukasi samee sahlan aan loo burburin karin walaxda ugu yar ee uu ka sameeyay atomku kaasoo loo sii burburin karin walxukasi samee sahlan sidoo kale the atom has the properties of an element waxa uu leeyahay astaamaha astaamaha waxa uu leeyahay curiyaha ayuu leeyahay in the other hand marka dhinaca kale laga eego haddii in the other hand halka kalmadda hadeen eegno waxa loo isticmaalaa comparison ama marka dhinaca kale laga eego waxa weeyaan atom is the smallest particle waa walaxda ugu yar macnaa qeexitaan labadu yeelanay weeyaan is the smallest particle waa walaxda ugu yar of an element ee curiyuhu that can take a part kaasoo ka qayb qaadan kara that can take a part kaasoo ka qayb qaadan kara in a chemical reaction falgalka kiimikaad oo walaxda ugu yar taas ee curiyuhu leeyahay taasoo ka qayb qaadan karta chemical reaction falgalka kiimikaad elements have names waxay leeyihiin magacyo ay leeyihiin and symbols iyo marka calaamado to be identified lagu aqoonsanayo ama lagu garanayo long time ago waqti ka hor
Scientists, saynis yahanadu. Scientists, saynis yahanadu. Have been used, waxay u isticmaali jireen different pictures. Sawirro kala duwan bay u isticmaali jireen. Sawirro kala duwan ay u isticmaali jireen to indicate say ugu muujiyaan, to indicate say ugu muujiyaan the elements culiyasha that had become difficult. Taasoo noqotay ku adkaatay when more elements markii culiyal farabadani were invented life tiraacay ama deha laga qaaday ama la soo kordhiyay. Marka hore waxa isticmaali jiray sawirro marka instead of letters haga ay ka isticmaaleen xarfo of taken from the names waxay ka soo qaateen magacyada of elements curiyasha to make say u sameeyeen their symbols calaamadooga which are used kuwaas oo la isticmaalayo when writing marka loo qorayo chemical reactions falgalada chemical. Berigii hore arday waxa loo isticmaali jiray in lagu isticmaalo sawirro imika laakiin waxa la isticmaalayaa samples calaamado la soo qaadanaya si loogu isticmaalo marka la qoriyo falgalka kiimikaad ama chemical reactionska. Today maanta 115 elements 115 curiye are known ayaa la yaqaanaa which can be combined kuwaasoo la isku daray in different ways oo kala duwan to make say u sameeyeen compounds isku dhis compound isku dhis buu noqonayaa mixture isku jir buu labadaas isku qaldina. Here halkan we are going to study waxaan doonayaa inaan ku barano the first 20 elements labaatanka curiye ee ugu horeeya inaan ku baran doona the following table shaxda hoose shaxda soo socota shuwis waxay tusinaysaa the names curiyasha of the first 20 elements labaatanka curiye ee ugu horeeya and their symbols iyo marka calaamadahooga. Ardayga waxaan ku haysanaa elements baan ku haysanaa waa curiyasha halkani qaybta halkaasi xagana waa symbol calaamadoodi weeyaan waxa ugu horeeya waana weliba waa la qaybiyaa 20 labaatanka ugu horeeya you have to memorize waa inaad qaybta symbolka iyo magacaayo sequence iyo sidoo kale horeeyaan ka ugu horeeya waa hydrogen calaamada loo soo qaadanaya waa H capital all of them marka symbolka saa wada eegna dhammaantood calaamada ama symbolka waxaa qaadanaya they must be a capital capital waa in lagu bilaabaa small laguma bilaabayo marka waa yahay waan tul carari marka insha allahu hydrogen waxa ugu horeeya hydrogen symbolkeeduna waa H capital helium HE baa ay noqonaysaa symbolkeedu lithium waa Li ay noqon beryllium Be boron B capital carbon C capital nitrogen N capital oxygen O capital fluorine F capital neon Ne sodium aka ardayo fiirsada sodium imika waa Na is comes from latin word kelmad latin ay ka timid natrium baa loo jiray saadraadeed Na baa loo qoriyaa kelmadahaasi waa unique waa qaar gaar ah waana la socota diiradana ku haysa magnesium Mg aluminium Al silicon Si phosphorus B baa loo soo qaadanaya imika sulfur S capital chlorine Cl argon Ar potassium K baa loo soo qaadanaya iyaduna waxa weeyaan waa latin word bay ka timi kaliyan baa la oran jiray marka hore imika marka potassium marka loo qoriyo K baa loo soo qaataa iyo ka ugu dambeeyo ah marka calcium calcium waka sidoo kale laba kale inoo soo raaca labadaas waxay noqonayaan ion oo noqonaysa Fe cobalt oo iyadana loo soo gaabinayo Cu. Ardayda waxaan u sii gudagali doonaa 11.2 cutubka koowaad cashkiisa labaad Nature of Chemical Reactions dabiici ahaan falgalka kiimikaad waxay noqonayaan aynu sii gudagali doonaa insha Allahu ta'ala
First, what is the chemical reaction? Falgalka kiimikaad muxuu yahay marka ugu horeysa qeexitaanka weyn ugaana. Chemical reaction is the change. It's the change with isbedelka of a substance walaxda ku dhacaya into a new one. Soo saaraysa marka walax cusub. Oo isbedelka ku dhacaya walaxda ayna soo saarayso walax cusub. That has a different chemical identity kaasoo yeelanaya aqoonsi kiimikaad oo ka duwan. Chemical identity waa aqoonsi ama garasho kiimikaad oo ka duwan. Ardii waxaan eegi doonaa insha Allahu afar qodob oo lagu garanayo chemical reactioniska ayaan eegi doonaa mid mid baan eegi insha Allahu wada socon doontaan. A chemical reaction takes place waxa uu ka dhacaa when a chemical change occurs marka uu dhaco isbedel kiimikaad marka uu dhaco ayuun buu yimaadaa chemical reaction. Qodobka labaad, a chemical reaction falgalka kiimikaad the atoms atomada and molecules iyo molecule-adu that interact kuwaasoo isdhexgala with each other are called waxa la oranaya reactants falgalayaal ama waxa la oranaya falsameeyayaal baa la oranaya. Reactants waa falgalayaasha ama falsameeyayaasha. In a chemical reaction falgalka kiimikaad the resulting atoms atomadu waxay soo baxayaan yield the product waxay soo saarayaan mahsuul waxa kasoo baxaya marka la isku daro ay noqonaya. No new atoms atomo cusub are created lama abuurayo ama ma soo kordhiyaan. No atoms are destroyed kuwa marka atomo kalena lama burburinayo. Waa qodobka saddexaad. Marka qodobka afraad, in a chemical reaction falgalka kiimikaad reactants falgalayaashu contact each other way soo gaarayaan istaabanayaan bondis dabar bond waa dabar say ku soo dhinay casharka hore bond dabaradu between u dhaxeeya atoms atomadu in the reactants ee falgalayaashu are broken marka waa noona qaar jaba oo la isticmaalin and the atoms atomaduna rearrange waxay dib isku habeynayaan form waxayna sameynayaan new bondis dabara cusub to make the product say u sameeyaan maxsuulka. Afartaa qodob haddaan soo kobaardayay. Kow, chemical reactionku waxa uu dhacaa maray kiimikaaladu markuu dhaco isbedel kiimikaad markuu dhaco umuu falgal imanayaa. Marka qodobka labaad, marka la joogo atamadu chemical reaction atamadu iyo molecule-adu way isdhexgelayaan say u sameeyaan marka waxaana sameynaya reactants falgalayaasha. Chemical reaction marka la joogo walax cusub lama soo saaro walax cusubna lama burburiyo. Marka qodobka afraad, chemical reaction ama falgalku falgalayaashu way isdhex istaabanayaan waayo dabarada u dhexeeya atomka falgalayaashu waxay noqonayaan qaar broken oo jaban. Atomiskuna dib bay isku habeynayaan say u sameeyaan marka dabaro cusub. Insha Allah tacaala arday waxaan u sii gudageli doonaa comparing 11.3 cutubka 11-aad cashiga 3-aad comparing isbarbardhigga physical changes and chemical changes isbedelada dulaad iyo isbedelada marka kiimikaad ayna eegi insha Allah. All the above activities waxqabadyada kor ku xusan are indicating waxay muujinayaan the major differences farqiga weyn of two changes in labada isbedel. It is clear that waxa iska cad that new substances in walax cusub are not created inaan la abuurin oo la soo korin. When the physical change takes place markuu dhaco isbedelka duleed markuu dhaco walax cusub lama soo kordhiyo. But laakiin new substances walax cusub are created way kusoo kordhayaan ama la abuurmayaan when the chemical change marka isbedelka kiimikaad occurs uu dhacayo. Imika halka ardayda waxaan garanaa isbedelka duleed marka uu dhacayo new substances ma soo kordho. Xagga kale marka isbedelka kiimikaad dhacayo waxaa soo kordhaysa walax cusub. Apart from that marka laga yimaado taa, there are other differences waxaa jira farqiyo kale between u dhexeeya the two changes labada marka isbedel. The following table
shaxdan soo socota shabis waxay tuujinaysaa the major differences farqiga u dhaxeeya between u dhaxeeya physical changes isbedelka physical isbedelka duleed and the chemical change iyo isbedelka duleed insha Allah ta'ala ardayda ka soo joojin doona waxaan maanta xigta xisda ka bilaabi doona shaxda ama tableka muujinaya physical and chemical changes barnaamijkooda wana yaashiga xiga wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.